isbitaalka isla markaana loogu talagalay isbitaalka Adna Hospital. Iyo sidoo kale dhakhtarka caruurta ee Maxamed Adan Sheekh ayaa waxa iska kaashaday keenidiisa shirkadda Coca-Cola African Foundation ee uu wakiilka ay ka tahay shirkadda SBI, iyo sidoo kale ururka Mid Share Foundation oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Haddaba waxaa munaasabadan lagula kala wareegayay agabka caafimaadka ee ku tabarucday shirkadahaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleeban Xagle Toosiye. Ugu hore halkaas waxaa ka hadlay Mustafa Cusmaan Geel oo ku hadlay afka shirkadda Coca-Cola African Foundation iyo sidoo kale ururka Mid Share dalka Mareykanka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa TCAF ama the Coca-Cola Africa Foundation iyo Medshare oo inoo suurta geliyay in qalabka faraha badan leh labada dhakhtar Adna Aden Maternity Hospital iyo Maxamed Aden Sheikh Children's Hospital maanta lagu wareejinayo. Waxaan rajaynayaa deeqdan iyo insha Allah deeqo fara badan oo iyaguna ku daba jira in ay wax ka tari doonaan caafimaadka iyo dhakhtarada loogu deeqayo. Sidoo kale iyaduna waxa halkaas ka hadashay Marwo Adna Aadan oo ku hadlaysay afka cisbitaalka Adna, iyo sidoo kale Khadar oo ku hadlaysay magaca cisbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh. We would take the responsibility of to both our hospitals. Anigu oo ku hadlaya afka cisbitaalkayga iyo kan caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh, waxaan ballan qaadaynaa in deeqdani nala soo gaarsiiyay aanu si fiican ugu adeegi doono dadka bukaanka. Mustafa Cismaan Geele oo ah hay'ad shirkadda Coca-Cola Company oo isagu ka dambeeyay run ahaantii in alaabtan maanta aanu helnay oo ah alaabtan lagu ku deeqay Mustafa ayaa ka dambeeyay. Adna she was part of iyada la'aanteedna alaabtaas may soo gaadhin. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa iyadana. Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay wasiirka caafimaadka Soomaaliya Saleeban Xagle Toosi, isla markaana ku gudoosiyay Marwo Adna Aadan iyo sidoo kale Khadar oo wakiilkaha isbitaalada daawooyinkan ay ugu talagaleen shirkadda SBI iyo sidoo kale ururka dalka Mareykanka ee Midshare. Waxaanu yidhi deeqdaas ka timid wadanka Mareykanka ee ay suurta gelisay ama ay bixisay Medshare container afartan fuuda qalab iyo dawo ku jirta waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa shirkadda SBI oo iyana suurta gelisay in donationkaasi soo gaaro halkan. Labada dhakhtarna waa labada dhakhtar ee donationka lagu bilaabay waa laba dhakhtar oo labaduba mudan oo anigu shaqsi ahaan aan ka warhayo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Dr. Adna, shaqo weyn qabatay runtii. Waxaan adarkaysan isku duba riday, waa wax ka weyn, wax qof qabto weyn. Ma garanaysaa ugu mahadnaqo. Waan ugu hambalyeynayaa shaqada joogtada ee muddeedu hayso. Wax kale kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsantahay sidii dadkeeda ay u daweyn lahayd, sidii ay u soo saari lahayd xirfadlayaal caafimaad. Cabdulqaadir Cudey, Home Cable TV, Hargeysa.